munaasabadaasi lagu furayay shirkadda caymiska afrika ee takaful xafiiskeeda magaalada muqdisho oo lagu qabtay caasimada dalka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud xubno ka socday labada gole ee dowladda guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada ganacsato iyo marti sharaf kale xafladdan furitaanka shirkadda caymiska ee takaful ayaa waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkadda iyo waxyaabaha ay qaban doonto maareeyaha guud ee shirkaddaasi cumar xaaji xuseen kusoo dhawaanaya shirkadda takaful gacan weynna waanu siin doonaa waxaana ka shaqayn doonaa saan usoo jeedi lahayd shirkado waaweyn oo dalka maalgeliya si dhallinyarta dhaqaalaha iyo ummaduba kor ay ugu kaca waxaanu doonaynaa in kor loo qaado kalsoonida ummadda soomaalida ay ganacsiga ku dhiiranayaan oona qofba islahayn malaha waxaa dhaanta inaad shaqo bilowdo inaad iska joogto maadaama wixiiba kolba la leeyahay dooni ayaa la degtay way luntay way jarjartay iyo wixii la halmaana si taa looga baxo waxaanu dadka ku caawinaynaa sanduuqa ka tirsan takaful barnaamijka takaful in qof walba la dhiirigeliyo aqoon la siiyo la ilaaliyo wixii baxay ama ka lumayna loogu soo celiyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee soomaaliya doctor isa maryan cabdullaahi yuusuf oo ka hadashay iyana munaasabaddaasi ayaa waxa ay sheegtay in shirkadani ay soo martay nidaamka iyo sharciyada u degsan bangiga dhexe ee soomaaliya islamarkaasina iyada oo haysata ogolaanshaha bangiga dhexe ee soomaaliya shirkadani ay hawsheeda gudagelayso inay nala soo xiriireen inay na yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan dalka ka furno shirkad caymis oo noocaas ah waxaan idinka codsanaynaa inaad shirkadii aan ku shaqayn lahayn iyo nidaamkii aan raaci lahayn iyo sharcigii aan raaci lahayn inaad noo sheegtaan waa soo dhaweynay waana shirkadda keliya ah oo yacni garab noocaasa la timid sharci ayaa ka yaala dalkan dowlad rasmi ayaa ka dhisan hay-ad kasta iyo maxaa la yidhaahdaa ee lacag maamulaysa waxaa loo dejiyey sharci loo yaqaano financial institution law sharcigaas ayaana lagu maamulayaa agaasimaha isbitaalka defo oo dowladda turkigu ay ka hirgelisay magaalada muqdisho caasimada dalka ayaa ka mid ahaa munaasabadda mas-uuliyiinta ka hadashay waxaana uu sheegay in soomaaliya uu saddex sano ka hor yimid iyadoo xaaladdu aad u adag tahay haddana meel aad u wanaagsan ay marayso una aad ugu faraxsan yahay bizim uch yil önce geldiğimizde o zaman şartlar çok ağırdı ve somalli kardeşlerimizin özellikle ben kendim çocuk hastalıkları uzmanıyım çocuk doktoruyum o zaman çok çocuk muayene ettim onlara mamalara diğer ilaçlarını da dağıttık furlahanti wuxuu leeyahay saddex sano ka hor ayaanu halkan imaaday ayadoo waddanka dhammaan dhanka caafimaadka haddii aan lahayd dhanka maxaa lahay abaaraha ay aad u cakirneed xaaladda waddanka soomaaliya markii aan arkay waxaan go'aansaday uu dhahay inaan reerkeygii usoo qaado ilmahaygii aan usoo qaado waddanka soomaaliya oo aan dejiyo islamarkaana aan go'aansan inaan isbitaallo iyo iskuullo kala duwan aan ka hirgelino waddanka gaar ahaan wuxuu dhahay ani waxaan ahay dhaktar specialist ku ahaa pediatrician yaa dhaktarka caruurta ah waxaan arkay uu dhahay ilmaha soomaaliyeed oo la ildaran tabardaraysan markii aan arkay in aan hay-ado badan oo turkiga ah gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho xasan maxamed xuseen muungaab ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu soo dhoweynayo furitaanka shirkadda bulshada gobolka ayuuna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan oo ay taageeraan shirkadda caymiska afrika ee takaful marka waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda hortiisana waxaan idinku ballan qaadayaa dowladda hoose ee muqdisho iyo maamulka gobolka banaadir inay hiil iyo hoo idinla garab taagan yihiin shacabka muqdishona waxaan u baaqayaa ee soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto fursaddan muhiimka ah ee xilligan yacni ganacsatada soomaaliyeed ay ku soo biriyeen mudane madaxweyne annaga dowladda hoose ee muqdisho beryahan saaxiib dhow ayay la tahay ganacsatada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka hadlay gabagabadii xafladda furitaanka shirkadda ayaa waxa uu mahadnaq u jeediyey ganacsada soomaalida ee isku howlay hirgelinta shirkaddan shacabka soomaaliyeedna waxa uu ka codsaday inay soo dhoweeyaan dadka soomaaliyeed waxaan leenahay marka loo soo habiiro hana la isticmaalo adeega shirkadan caymiska ay bixinaysa haddii aan shirkadda adeegeeda la isticmaalin jiritaankeeda markaa adeegeeda laakiin haddii la isticmaalo maalin walba inay sii horumarto oo lacagta ay hesho meel kale sii geliso
oo wax kaloo haddana mujtamacu u baahayo ay kusii samayso ayaa suuroobaysa suuragala. Marka waxaan leenahay ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo maalqabeenkii hantiilayaasha soo abaabulay shirkadaan hambalyo dadka soomaaliyeedna sidoo kale waa u hambalyaynaynaa shalay fursad ayna haysanin ayay maanta haystaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa jaamacadaha dalka ka howlgala ugu baaqay in maadooyinka ay dadka barayaan ku soo daraan barashada caymiska iyo sharciyada la xidhiira. Waxaan rajaynayaa jaamacadaha dalka ku yaalana in ay barashada insuuransiga inay kusoo daraan ayagana waxyaabaha la baranayo oo maadooyin badan oo ganacsiga cusub ee casriga cilaaqaad laleh in lagu barto jaamacadaheenna, haddii ay tahay maaraynta, haddii ay tahay xisaabaadka, haddii ay tahay maxaan ku yihahdaa IT-da, haddii ay tahay waxyaaba. Haddana waa rajaynaynaa marka insuransiga koorsooyin ama tacliim waxbarasho ka jawaabaysa sida si ugu fiican ee insuransiga islaamiga ah ummadda islaamka looga dhaqangeli kara dhexdeeda, in waxbarashadaasina jaamacaduhu ay dhawaan furaan si kaadir Soomaaliyeed oo waxaas aqoon u leh oo horumari kara loo helo. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.